Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa saaka si rasmi ah u kala diray hawlwadeenada iyo gaadiidka ka shaqeynaya qaybinta kaararka codbixiyaha taasi oo 210 goobood oo hoos yimaada shan degmo ka tirsan gobolka Sanaag si rasmi ah uga bilaabmi doonta maalinta biri waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay Commissioner Cabdiraxmaan Dixood oo bulshada gobolka Sanaag ku booriyay in ay qaataan kaararka codbixiyaha muddada qaybintiisu socoto maanta oo bishu tahay 10 March 2022 waxaan ku sugannahay jaamacadda Sanaag halkan maanta waxaan ku kala dirnaa 210 goobood oo ka kooban yahay gobolka Sanaag ka kooban yahay 210 ka shaqaalihii komishanka ay ka qayb galiyay ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyada ilaalinayay agabkii iyo kaararkii dadka loo qaybinayay maanta waxaanu qaybinaynaa kaararkii dadkii isdiiwaan geliyay 2020 waxa kaloo la socda kaararkii soo noqday 2016 kaararkaasi waxay dhigaynaa 40,000 iyo dheeraad oo gobolka Sanaag oo dhan ka kooban tahay Baran, Dahar, Ceelgaabo, Ceelafweyn iyo Garaadeg halkan waxa ka baxay ugu yaraan 200 oo gaari oo qaadi doona haddii ilaahay ilaah shaqaalaha iyo ciidamada iyo qalabkaba alaabtan kaararka marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa oon u sheegaynaa inay kaararkooda u soo diyaar garoobaan inay si qof waliba kaarkiisi uu helo uu tago goobtii uu iska diiwaangeliyey marka muwaadin waxaan kaa codsanaynaa inaad kaarkaagii doonatid marka taa laga yimaado 7 bishood dambe waxay oolaan doonaan degmooyinka degmo walba waxaa la keeni doonaa wixii goobihii wixii soo haray ayaa la keeni doonaa marka yaan laga habsaamin waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlay afka xisbiyada qaranka iyo xubin ka tirsan guddida anshaxwareynta shaqaalaha komishanka doorashooyinka maanta waxaa la idin farayaa dhammaantiin inaad si nabadgelya ah oo nadiifa oo hufan kaadharkiina ku qaadataan oo qof waliba doonta kaadhkiisii uu xaq u lahaa si wanaagsan oo sharaf leh oo gobolnimana uu kaadhkiisa u qaato hadhowna ugu codeeyo ciddu doonayo uu ku soo saaro qarankiisa qof walba meeshii aad kaadhkaaga aad iska diiwaangelisay kaadhkaagii ka doono haddii aan la yidhaah baabuurtii waa taa baxayso waad arkaysaan waanay shaqo tagayaan waxaanay qaadeen ardaydii iyo qalabkii bay qaadeen beritoolo inay ka bilaabaan bal la doonayaa 210 goobood anugu waxaan maanta fariinalkan ka dirayaa marka si nabadgelya ilaahay ay ku geeyaan leeyahay dadweynaha iyo shacabka reer Sanaagna waxaan leeyahay dhalinyarada idin timid ee hablaha iyo inamadaba leh soo dhaweeya waxaan kaloon kula dardaarmayaa oon leeyahay beritoolo subaxnimada kaar qaadashada way bilaabmaysaa si wanaagsan safafka u gala kaadhkiina qaata Yuunis Sheekh Axmed Star TV Ceelgaabo